bilaaw fadlan ha magaaga bilaaw bismillaahir rahmaan rahiim ana magaagay meel iray hawo ali mursal hawo ee bilaa kaga dheera dal kun walbadan aan marni walbadan aan dhiboon walbadan aan rafaadne ee dal kun aad argahay dhibadan aan maray dib kale in hadalka dara ma fadaana dalka inuu lanaan ogna anta ma daad ku bilaawta bilitaa habarto hawo le raaw yalla hayti hawo digri ma fulay hawo basade haw hoba deegda digri ma fulow hawaay hada deegdon ma haatriyo hawo le ray bilad hawo isku le anta ku bilaaw habarto roogu ee afmadow le raay ya afmadow ma leey degnaayti mugaay in hayti uni isku le ogna anta ku bilaawatan arbaarukum meeli leey misaajidka arbaarukum leey hoteelka ku tumada jeerimay leeyahay arbaarukum may kiyaale ha misaajidka misaajidahay arbaarukum may kiyaale baarki oo lika dheeri jiray juba ya kiyaala uni isku le xamar dhatiisu arbaarukum meeli era uni isku le intaas aan u noogna sidda gobol may geeka inta hooyo hayne dadkii kaayna kasmaani roogi sidii walsi dadkii kaayna baar do roogi bicho walsi lan wal si ciiga dadahay ha qaadadeen dhulkaan uu isku la bar dambeba qoruun hayne helaan laba walaal ka goontay dadana dhamaay alan ku dhiga la ka saaray alan ku dhiga kadeed heli leey dhig muraad kaayna ma ah dhig koob deer waqti shawal leey sidda gobol may indhisnay un onay teo qom ka digir imarfle le raw en dadkoon liye ereen dadkoon sidii ereen sidii mayni oo dantayn ku fiirsanay inni onay teo ee filiir tweeray tan fiir lan ko fiir tun fiir dadkii oo filiir ku dhaw dabadan filiir ku dhaw weeray tan dabada oo si fadheedo tan fiir reed in jarto horta ma diin sidii ay dhisan ya dalkaan kareen weydisadaan dalkaan uu isku la lankoona ma leh ama madaw gudoomiyey layo madaxweyne ma ah uu isku le litimbulood la sheegay ila madun san la sheegay lay ahmad madaw meeliyeeday haysaday adduweynaha saasana erin mayse diidan bidnay hadii adduweynaha feermay hadii international community la raay feermay hadii un kidan feermay galan shoodi galan king naxada diir imris ere walno weelay sadiidum ay galantiin ku banay yana gali sadiid san isna may sadii jeelan man dhisan un sadii jeelan min jeelani nit litanti un lana ogna bogol tumi apartik quraanka adadiis man dihad yaasi in yar yar han di ha mar juudu ma erna ma di sadiid u helna ka baad leetna sadiid ay kala hatan qaadan fadaana ma hinoy quraanka bogol tumi apartik bi hal mar juudu ma erna dhalinyarada inoo dhamaashay ma ogolayni dhiigdooda una muraad kaayna ma ah ahmad uu soo boogi dal uu soo lahayn tii soo eeyay uu soo malle ya ka fari kismaayo waa ku boosnaa qabaar ii ka keen hasbiya ka heesti ka fari kismaayo ge ka sameew adama dalan ka fari kismaayo waa ku boosnaa ana ka fari kismaayo waa yeeran hasbiya heesasi ge ka sba ka heesani un maykeen sheegay sadiida gobol ma ana un hatan erni sadiida hayni dhisneen ka baad dhahan kareen weydiisadaan un erni horta fadheenayba dabaan uu kula helmayba ka baad reed ho qalan leer qalan noo ka badan ho qalan la ka gaadeen leer sharci la ka gaadeen leer sharci noo ka badan hoog la ka gaadeen hoog noo ka badan hoog noo ka badan way leey un hatan goorto walaan hela international community fermayti adduunka fermay ugaaw sa international community war fermay tin hawe ay bilad geek ma ku qaado korta waqtigii shamay garab isin hadaytan waqtigii sugu leena neer ay waqtigii ka ina ku sugan sidii leena dhisadaan fadheedan ma hu ma oo uno geek sidii leena qaado opsoon sidii qaado hayna ma ah international community dawlad laagna mal dareeraw ya wadan kun may geek oo amrisha ee Hassan Sheikh Mahamud madaxweynaha Soomaaliya taysu wasaaraha Soomaaliya raysul baarlamaanka Soomaaliya basfur jibaali shalay madii usandarna dadii usheegajay usan erna sadaa ya sadil dhisaha naga madii erfadi ha foofadeen anna community iska naga fadeeyay dadkan foofiyay la erfadi iyo baahneen qaadeen
shaybaha nin qaadana sageeka ka diidi karaan ma ka diidi karaan kutaabkii lay rawo hayn un jidkii lay rawo hayn dadka inuu dhamaadana la rafaadsada ma faraan ahay ma adi mudun waxaad ka warantaa qorshaha bakeen aad u joogtaan bismillaahi raxmaan raxiim allahuma salli ala sayidina muxamedi waalihi wasaabihi wasalam walaalo un bakeen ma improvne anii ma diyaariyaane dhismaha maamul goboleed lagu soo gaab dadku oo sid gobol ah dadkii ergooyinkii iyo wala diyaariyaanay malaagadii ujeedaduna un hoogna wala itaa in una dhisna maamul goboleedka kooban sid gobol oo dadkun liyi ujeedadaasi aan rogni bikin taas mal inay qasabay danta geekunkan ahta roogna li gobol bay dhowo wal un kuwada lahaa inay la dhisow laakiin una wali fadaanay sid gobol inay la dhis sababta ee maamul ya dhiso hayno un maamulna haddii la dhiso ictiraaf aan baahanyi ictiraaf caalami aan baahanyi koos dowladda soomaaliya aan baahanyi haddii li gobol la dhiso ictiraaf maalan helow xilligun wali ictiraaf lan helay oo diyaar lan ayaa dowladda soomaaliyana ogolaa sadiidun gobol sababta ee sadiidaas kale horaa lan dhisi dowladda soomaaliyana aqoonsatay marka macnaaga ma ah digin mirifla haddii sid gobol inta bay dhow laga dhisa baay iyo bakool iyo shibay ilaaha waa suu sadiida gobol haanas kale dadyo wal ku tabi ma ee macnaaga marka maamulu haanasna maamulkaasa ka jaran haanna maamulkun yaa ka jaran waay lankii ma digil mirifla marku maamulkaasna dadka in ka jara qaybtiisa leeyi waana walan ogoli kanna yo lankii la leh wali ku leeyi walan ogoli saasa miy qasabti in ictiraaf lan hela waxay lagun wali ogna sadiidan gobol umutana maamul aan baahanyi hal kelim waljara ma ah dadka li gobola shacabka aan baahanyi kelmada la raw waljara ma ah dadka wali in baahanyina wali hata dhisama karo diyaar ah maamul aan baahanyi horta awalan wali in baahanyina maamul in hela eeda aan ka dhibanyi dowli fadaayan wali hergalow aan baahanyi ma li gobol lay shaleediyo mambaan sadilay mambaan insha allah taasana qasabti waana inay hagaagto idin jeelina dowladda soomaaliya iyo beesha caalamkana wali ku codsadaane inay garab naysiyaan si un sadiidan gobol dhaqsi aan ka dhisan haddii ilaahay rabo waxaan maanta mahad weyn ah annagoo u taagan inaan dhisno saddex gobol oo ku saabsan gobolka shabeellada hoose baay iyo bakool taas ayaan u nimid magaalada gobolka baay baydhabo midka labaad aniga waxaa la yidhaahdaa ugaas maxamed ugaas faqay ugaas macalin faqa la ydhahaa waa ugaaskii beesha tunni toore waxaana u nimid oo maanta aan u nimid gobolka baay aan u taaganahay waxa waaye masiirka ummadda inaan u shaqayno oo wax u qabanno deegaankayna aan ugu soo baxnay oo mataqaanaa haddii allukuuru masaerka ummadda la badbaadiyo waxaa jirta waxa la yidhaahdo mataqaanaa mustaqbalka ummadda waxay u baahan tahay in la badbaadiyo danta ummaddana in la fiiriyo saddexda gobol oo maanta annaga aan sheegayna aan u nimid shirkaas inaan daadihino oo miri ka soo dhalinno waxay tahay in ummaddu ay ku hoggaansami karto waxna ku qaban karto waxna yeelan karto aayahoodana ka tashan karto waa saddexdaas gobol wixii kaloo naga maqanna haddii ilaahay yidhahdo waxaan jecelnahay annagoo sida maaragtay aan odayaasheyna dhaqanka iyo siyaasiyiinteyna inaan u raadinno si mataqaanaa ayagana ay ugu soo qayb galaan saddexda gobol oo maanta loo taagan in la dhiso walaalaheyna kale oo lixda gobol maanta ay maaragtay ay ku baaqeen oo gogashooda la sheegayo meelaha ay fidsan tahayna waxaan u sheegaynaa aan ugu baaqaynaa inay ay masiirka ummaddooda walaalahooda kale oo saddexda gobol u taagan maanta inay dhisaan ay u taagan yihiin inay garabkooda noqdaan ay ka tanasulaan sababtoo ah maanta maamulada waxaa ka jira soomaaliya waxaa ka jiro maamul goboleysi badanaa ka jiro sida maaragtay hadda la leeyahay puntland la leeyahay iisheeg somalilan waa gobollo mataqaanaa mutaref oo maanta la aqoonsan yahay waaye iyo galmudug la leeyahay jubba ayaa hadda la dhisay oo u dambaysay waxaana lagu dhisay saddex gobol waxaana lagu dhisay dowladda aragtideedii iyo maamulkeedii iyo mataqaanaa iisheeg fikirkeedii iyo ogolaashaha dhigaya dastuurka u degsan maanta federaalka marka waxaan qabnaa
annaga waxaan raacaynaa maadaama saddexdii gobol oo mataqaanaa iyo sheeg ah hadda Kismaayo iyo Gedo iyo mataqaanaa iyo Jubbaweynka ay dhisan yihiin, annagana sidoo kale waxaan diyaar u nahay inaan saddexda gobol aan dhisno oo aan ummadayna aan ku badbaadino, mustaqbalkoodana aan u raadino, aanan mataqaanaa aanan ku hingoon wax la yidhaahdo lix gobol. taasina waxay dhigaysaa sida dastuurka inaan raacno waaye oo maanta heerka uu taagan yahay Soomaaliya waa loo wada jeedaa saddex gobol oo dhisan maanta inaan mataqaana u hanqaltaagno aan dhahno lix gobol aan dhisaynaa taasi waxay nagu noqonaysaa cadaalad darro. Waxaan qabnaa inaan dhisno saddex gobol oo mataqaana aan xor u nahay digil iyo mataqaana ii sheeg Mirifle waa saddexda gobol oo ku abtirsado, wixii kaloo ka dhimanna waa raadinaynaa haddii Ilaahay ira iyo dadka deegaanka dega in maarta ayagana ay ku jiraan sida deegaanada nala degan oo digil aan noqdo ama Mirifle aan noqdo. Waxaan diyaar u nahay inaan saddexdaas gobol aan dhisano oo aan ku taageerno, aan hiil iyo hoon u garab istaagno. Waxaan kaloo ugu baaqayaa caalamka, waxaan ugu baaqayaa in mataqaanaa ay shirkaasi nagu taageeraan oo mataqaanaa tafaasiish ay wax ka bixiyaan. Dowladdan waxaan ka codsanaynaa inay mataqaanaa dal marka waxaan ugu baaqaynaa in mataqaanaa ii sheeg aan hadii alku rooyahay ay kasoo qayb galaan walaalahayna kalena waxaan ugu baaqaynaa sida beesha direed oo kale sida biimaal oo kale waxaan ugu baaqaynaa shirkaasna inay kasoo qayb galaan ayagana ay mataqaanaa fikirkooda ay dhiibtaan ayna mataqaanaa ii sheega kaalinta ay ku leeyihiin ay ka galaan ayaa ayagana ugu baaqaynaa walaalahayna maarta direed iyo biimaalba oo degan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Midda kale waxaan u sheegaynaa caalamka inay shirkaasi nagu taageeraan ay gacan weyn ay ka geystaan. Dowladda ku meel gobolada federaalkan waxaan ka codsanaynaa inay mataqaanaa tafaasiisha ku bixi doono saddexda gobol ay mataqaanaa kaalinta ugu weyn ay ka geystaan sida maaragtay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida maaragtay ra-iisul baarlamaanka Jawaari sida maaragtay ra-iisul wasaaraha. Intaba waxaan ka codsanaynaa inay kaalin weyn ka qaataan saddexdaas gobol dhismahoodii, annagana maaragtay haddii Alla ilaahay juhdi aan ku bixinaynaa waana taageersanahay waana u nimid maanta. Waxaana ku sugannahay gobolka Bay gaar ahaan hotelka Bakiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Odayaashii horta inana soo dhoweeyey, aqoonyahankii horta inana soo dhoweeyey, waa idin salaamaynaa salaanta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, idin salaamaynaa. Kadib maanta waxaan safar u soo aadnay, muddooyinkaanba u noo soo qorsheysnaa inaan gobolka Bay aan soo aadno. Ii sheeg shirweynaha ka dhici doono lagu sameynayo maamul goboleedka saddexda gobol Shabeellaha Hoose, Bay, Bakool iyo dad kala degan Digil iyo Mirifle. Dad kala degan Digil iyo Mirifle Soomaaliya nahay. Ii sheeg wax kale aan kala leenahay male. Ii sheeg Digil iyo Mirifle iyo dad kala degan maamulka saddexda gobol inaan dhisno dhidibidaan u aasno ayaan u nimid gobolka Bay. Haddii su-aal kale ay idin dhibantahayna waa i wareysan kartid jawaabteedii insha allah. Waxaana ahay afhayeenka beesha darbana duubi Digil Aadin Shoobow Cabdi ayaa la dhahaa, nabadoon Aadin Shoobow Cabdi ayaa la dhahaa.